علي إله يا حد وحبرح بالشد الروحي مقال لو أركي فذي حد ويفافنيا شخصيات كلا الدوان وحانا وكتر جمعي قدر كيو وشدي عروس مقدشة كدعي كدي مركي قبليه جوغي هولك عروسك أي بوقي سوحان هولك عروسك وقصارين دي حدن نورشي أو أي وهلي سيحاتكي سفرحيو مقال كان وحد كوغان دون تافلانقين أنكو سمين دونو waxa ka dhacay hoolka arooska ee diixtan loo soo fadhiyada kala kulmay halka qadar keyoon uu baxyo lagu soo dhaweeyay aragtideeda ku aadan sababta ka dambeysayna diixtan nurshay xaaskiisa la xushmeeyeen isla markiina qadar keyo uu hoteelka soo galo ma dagaalka labada fanaaniin tan marka la dhaafuri doonta si aad u ogaato sheekadan iyo sida ay u dhacday aragtidaadan aad ugu dhigato nala daawo muuqaalkan kooban intaana gudagalin like sar muqaalkan si aad ula socoto muqaal xiiso badan oo badi dadka qarsoon una share gari asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale wad ku maatan tahay la jaanqaadkaaga labada saaxiib ee fanaaniinta ah ee Muqdisho ku wada nool heesahoodana laga dhageysto guud ahaan Soomaaliya iyo dhamaan meelaha kale oo ay Soomaalidu degaan ee kala hadii haddana nolosha qadarkeeyo ayaa xalay waxa ay ka wada qayb qaateen aroos ka dhacay Muqdisho inkastoo aan xisaabta laga saari karin marka dib loogu laabto labadan shakhsi in waqti dhow mar kale dib midoobeen kadib khilaaf u dhixiyay sanado badan oo dhawaan la soo afjaray waxay inta badan maalmihii la soo dhaafay labadan fanaan baraha bulshada soo dhigayeen sawirro iyagoo aad wada faraxsan isla markaana muujinaya saaxiibtinimo aan caadi ahayn laakiin muuqaalkan soo socda waxa uu dahfuray in mar kale dib loo iclaamiyo khilaaf u dhixiyay labada fanaan waxaana su'aal badan la iska weydiiyay sida qadarkayo uga faa'iideystay fadhiyada deexdan nurshe kadib markii hadallaan xushmad lahayn xulka xaflada arooska ee ka socota looga saaray deexdan nurshe inta aan sharaxin muqaalkan iyo waxyaabaha laga dhex fahmi karo bal mar qura aynu wada daawano diyaad si xeel dheer u dhageysato mid ka mid ah gabdhaha hoolka jooga ee aad moodaysiin iyadaba ay muqaalka duubayso waxa ay leedahay diixdan nurshe balaaya ayuu iska dhigay taasi oo muujinaysa marxaladda buuqa inay la xiriirto lacagta uu fanaanku ku heeso marka la joogo hoolka marka la joogo aroosada qiyaas ahaan micnuhu waa in diixdan nurshe uu qarashad ahaan marka la eego aroosada laga heeso uu kaga qarash badan yahay qadarkeeyo taasina ay keenayso in gabadha aad moodeen muuqaalkaba duubayso ay dhahdo diixdan loo shabalaaya ayuu iska dhigay bal mar kale muuqaalka aynu wada daawano adigoo maqli kara gabadha codkeeda taas waxay cadeynaysaa in diixdan nurshe uu qarash badan dalbaday ama xitaa uu ka cudur daartay inuu soo waqti dheer sii joogi karo hoolka maadaama laga yaabo in hoteelka kale uu ka balansan yahay soo heesa aroos uga soo qaado taasina ay keentay inay caroodaan dhammaan gabdhihii hoolka joogay oo xiiso badan u qabay heesaha macaan ee aroosada uu ka qaado diixdan nurshe sida xaqiiqada ahna mid ka mid ah gabdhihii hoolka joogay ayaa duubtay muqaalkan si kama yar kadib braha bulshada ayuu si weyn u qabsaday ee
yeelkeeda aniga ahaan uma maleynayo inay jiraan wax ka baxsan labadan sabab oo keenay sawaxankii hadallada xushmadarada ah oo ay la kulmeen dhahdal nurshiya xaaskiisa farxiya walow dadka qaar ay ku kaftamayeen in gabdhaha ay ka xumaadeen in dhahdal nursha ay la socoto boqoradiisa farxiya oo ah xaaskiisa oo ay sidoo kale rabeen inuu kali ahaado si sawiro loola galo si la mid ah dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan u fasiray in qadarkii uusan isku mashquulin arrinta xun ee loo geystay saaxiibkiisa dhahdal nurshe ee ka dhalatay hoolka uu isagu baheysta ka qaaday balse sawaxan iyo qeylo badan kadib oo dhahdal nurshe uu hoolka ka baxay si kama yar kadib ayuu qadarkii uu isagoo xaragoonay uu hoolka soo galay si uu damaashaadka arooska u sii qurxiyo adiga hadda muuqaalka daawanaya haddii aan mar kale ku xasuusiyo wixii hoolka ka dhacay maxaa kaaga baxay miyay jiraan wax ka duwan waxyaabahaan aniguba qiyaasay sidoo kale haddii aad hayso aragti ka duwan commentiga ayaad ku soo qori kartaa aragtidaadana xor ayaad u tahay haddii aad muuqaalkan daawatay ilaa iyo dhammaadka inaad like saarto waxay faa'iido badan u tahay inaad like saarto wax badan ayay naga caawin doontaa muuqaalkana saaxiibo badan ayuu gaari doonaa sidoo kale u sheer garay saaxiibadaada si ay noogu soo biiraan saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale magacaygu waa Shafiic Maxamuud Nuur Shafiinho.